halkani waa RTN. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرتها هوذا نلقى سعتاني هالكني و RTN وحاد نجاه ليسين استوديو جنا نيروبي وحا مانتا مارتينو غو استوديو جا مروة صفية عبد النور أو مشرح كرسي برلمان كإجارة إسلاماركاسنا وحاويان قدوميها هيدا سمفالكا وومن كايند وقدو هيدا وين قبل كوقوي بري hatan ka horena waxay xisbiga ODM ayaa ku magacaabay xubinta baarlamaanka aan soo baarlamaanka tobnaad ee wadankan ku soo dhawow RTN assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baa mahadsantahay aan safiyo maro safiyo horta waxaan ku idinayaa bal waxaad ino taabataa dareenkaaga guud ku saabsan xaaladda siyaasadda wadanka ka ogaan haatan aan wa mahadsantahay dareenka horta itaabanayo markaanka siyaasadda wadanka ka muuqato horta xiiso badan ba jirta dadkina waxa u maleysa inay aad u kala qaybsan yihiin oo fikrad kala gooni ah ay leeyihiin laakiin waxaan dareensanahay oo jeclahay inay ma aragta nabadgelyo amaan iyo wanaag in lagu dhameeyo waayo bulshada dantooda la wada socda siyaasadda waxay galeysaa ay lugaha la gashaa dhaqanka iyo ma aragta horumarka bulshada ee la gashaa marka adoo doonaysid inay dadkaagi horumaraan tacliinta uu horumaraan wax kasta uu horumaraan haddana waxay noqon nasiib darro in marka ay noqoto ammaan la'aan ee wadankii uu noqdo marka aniga markasta waxaan colaadinayaa aan uga hadlayaa oo u taageersanahay in ammaan aan horta wixiinu dhan ku dhameysano anako nabadgelyo ah anako wanaagsan anako maaragta dacayad way jirtaa iyo maaragta anaa ka fiican qofka kale ka fiican ajendagan baan wadaa maaragta habkan baan rabaa in aan ugu guuleysto dadkaygana wax ugu qabto waxyaalahaas oo dhan way jiraan laakiin waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay maaragta ay dhexgelin haddii noqoto meel colaad iyo waxyaalahaasayto in mar kastaba aan ka shaqayno ammaankeenna midnimadeenna wadajirkeenna wadankeenna si aan horumarin lahayn marosafi waxay hartan waqtigan dhibaato fara badan ayaa wadanka ka ogaan dhakhaatiirtii ay shaqada ka fariisteen musuq maasuq fara badan ayaa la sheegaya dhaqaalihii maaragtay wadanka oo la iska lunsanayo sida la sheegaayo laakiin arrinta hadirsan taagan dhakhaatiirta shaqada ka fariistay saameyntay ku leedahay dadweynaha ijaara iyo gaarsa guud ahaan bal ka waran saameyn aada u badan oo aada u baraaran bay ku leedahay dhakhtarinta shaqada ka joogsatay waxay dhakhtarintan la hadlayay waxaan la hadlayay maaragta maamulka gaarsa isbitaalka u weyn oo gaarsa ku yaallo gaarsa general hospital waxaa la ii sheegay intaasoo dhowro qof ah inay ku geeriyoodeen waayo dad kii uu istaagi lahaa dhakhtariintii baa ka maqnaayeen marka saamo xoog leh ee u leedahay dhakhtariintanayto hadda ka maqan shaqada marka codsigaygu weyna codsanayo oon u dirayo madaxweynaha iyo dad ku shuqullaba in maaragta degdeg arrinta ayada ah waa arrin maaragta nolosha bini-aadmiga taabanayso marka dhowr dad oo maskiin ah oo maaragta awood u lahayn inay dhakhtarinta kale u kacaan private hospital u kacaan isbitaalada shaqsiga tagaan badi dadka maaragta gobolka ka imaaday ma tegi karaan waayo dhaqaalahooda aada buu hooseeya marka waxaan codsan lahaa anoo ku codsanaya codkii hooyooyinka waxaan codsan lahaa madaxweynaha waan ogahay codka hooyooyinka aad buu u qiimeeyaa wuuna u qaataa waxaan ka codsan lahaa inuu maaragta dhakhtarinta lala fariisto oo arrintan ayada xalkeeda degdeg loo gaaro marosafi haddaan fiirino waxbarashada natiijadii maaragtay dugsiga hoose ee KCPE garissa county ijaara waxaa weeyaan natiijada aada iyo aada bay u xumeed tanna waxaa weeye had iyo jeer way soo noqnoqotaa inkastoo la dhihi karo macalimiinta ayaa maqnaa oo maaragtay nabadgelyo xumada ka jirto wadanka gobolka waqooyi bari laakiin adigu dareenkaaga arrintaa ku saabsan
وحين وقش شكل أنا جهرت باكرام كي وحويان معلم بانها مركا درين وين بانك قبا مركا إماتو تعلينتا يو علميا يهور مركا واي انت بو اسكو حرينيين سند كانيتو سند لميد أهام الصومرين قبل كوقوي بري مر مد أمان درادة أدي شكتي كا كوبانتا معلمين تيو دونو سعارتي معلمين لان اي قبل كو نقضي تسدحاد أبارح مبادعين اسكولة ديو دنوالا حيري مركا وحانو دنوح اسكو ماذي او حلنا لوهلين بيهد مركا معلمين تورت ويد دالين انتي يريد او قبل كو جوغين أدب ويرايين ويد دالين ان عرورتا نفتي قودة وحاد أركي المير oo maratan in dadaleeyo oo geed hoostiis ku akhrisanayo ee meel nal aan maragta telefoonka nalka dhiganayo oo maragta dadaley ba arkay marka caruurta aad bay u dadaleeyaan ee hooyooyinka iyo maragta waalidka way dadaleeyaan laakiin meesha waxa imaatay ee arimo fara badan oo qaar kood een maarta natural disaster oo kale ka noqotay ee inkastoo xal loo heli karo oo markasta inaan noqono maarta dadkii dib markuu soo ordo una orodno aan maarta aan nadaam iyo een maarta program iyo waxyaalo kale aan si dejisan oo aan dhin birta hada abaar dhacaan say uga bixileen halkeeda say halkeeda muu yahay la dejinin marka markasta waxay noqotaa dadkii inaan nahay dad maarta bulsho ku kacayaan xiisa waxaan baan aan baan ku ordeynaa moogey dad maaragta si dejisto oo habkooda si hagaajisto oo maaragta wax kasta ka taxaag daray waay abaaraha maanta noogu ma horeyso abaaraha in badan bay noogu soo dhacday waynana saameynaysa haddana waa ogtahay adduunka dhan global warming iyo climate change baa ka dhacday marka waqti kastaba een abaaraha wuu imaanayaan haddan kula hadlayo ijaar baan ka imaaday laba maalmood kaliyan joogaa Nairobi aan jooga een dhibaatooyinka ka dhacayso biyalaanta ka dhacayso xoolaha ka dhamaadeen dhibaatooyada umada saameysay uma maleyn kartid een safyo hadda ka hor abaaraha ka dhacay wadanka een hay'adda aad madaxda u tahay mise markaad xubin baarlamaanka aad ka ahayd maxaad ka qabatay waxyaalo badan baan ka qabanay markay hay'adda noqoto hay'adda markasta waxa ay ahayd hay'ad taagan oo bulshada ku dhex jirto oo bulshada og oo maalinta dadka ka shaqeynayaan dad bulshada ka imaadeen ah oo aqoonsan dhibaatooyinka jiraan marka dhibaato waxaan ka qabanay ceelal biyaan ka qodnay ee dadkii abaaraha xoolaha ka soo laayeen ee waxaan waa hagaajinay ururan hagaajinay beeran u sameeyney aan dejinay een waa arki kartaa intii beerahi dadkii beeraha lahaayeen oo abaarihii hore ay soo saameysay maanta dadka ugu fiican gaarsa bay ku jiraan oo dadka caruurtooda geysanayaan iskuulada ku jiraan guriyay degan yihiin waa heer sare waxyaalo badan bay qabsadaan arintan abaaraha hal joogta ah looma heli karo miya waa loo heli karaa hal joogta waa loo heli karaa waayo waxay u baahan tahay aqli badan oo la isu keensaday fikrad badan oo la isu keensaday een wabiga u weyn een Kenya ba mara een wuxuu ka soo baxaa Mount Kenya ilaa Indian Ocean buu biyaha ku shubaa marka een Mount Kenya marka ka soo baxo intaas oo soo marayo dadkii beera iyo waxyaalay ka qabsadeen markuu imaado Garissa ilaa ma ijaara halkan ka hadlayo een waxay noqotaa biyihii inay iska tagaan oo dadkii biyal aan ay noqoto abaarihii ay biyi ay soo qaadan karin waayo waxa jirta een waqti maaragta gumeysiga sharci baa la dejiyay ka hadlayso 3 kilometer gudaha wabiga inaan anaka aan lahayn ay coast province ay leedahay marka een meeri dhulkii oo dhan beere ka dhigteen xoolii marka hada geysid oo abaar ka imaadeen beerihii maarta dadkii bay cunay marka beerihii haday cunto dagaal ba ka imaanay soo dadkii gobolka dhashay waxay ku qasabtaa dadta markastaba inay dhinacan misalaama tagaan dhinacan maliindi tagaan meelahaas ay too ka doontaan daaq iyo baad iyo biyo ka doontaan marka een haddan ku sheegayo ijaara faafi een balambala xoolahoodo dhan waxay jiraan dhinaca coast province bay hadda jiraan wax xagan jiraan malaha ee xagina daaq iyo wixii dhan uu ka soo dhamaaday hadda roob meelaha ku dadeeya laakiin badi wali roob fiican lama helin last week
أسبوع إلى صدى في بيان دامينه وتبوسا كده من إلى حد بيها سان دامينه هنا مركا إن أبارها أد حماين وقت كان حاضر كا وضيعنا هذلي وحيقول لهن مدة تضبطني شنجر سنوات بجرا ولقيس أبار عن كانوا كلام ماركين ويا حيوان كي يددويني بح بيا إسكت لي إلى ما توقف بجسي ليس أو دنتين جسدي هذاك تيد إجارة عيال شو من جسدي بقشي لو بده مركب قشي ما كسب إكران هل كي بيكون عندن تن عيال كي بيكون عجيران بيجوا مرها أي كنا لو بده سيب كده أورينين مركها حد حل نبكو وين وحويان ورابي بصباحي لباحي بصباحي جسدي بصباحي وحيو لما بناك تتجن أو أون صباحين يبنى أن ميجي بقى ما تونن دجال كودة dadalka dawladda county ga ka warramay waarinta ku saabsan wallahi dawladda county ga in aad bay abaar aad bay u sameysay marka dadaal weyn oo maanta ku dhig karo dadaalkan bay sameeyeen oo aal arki karo oo banaanka u soo baxday in horta malaha in hadda tagtid ijaara culimo diinki ijaara deganaayeen wadaadadii way soo baxeen ila masajidada ay galeen guriyay dadku ugu galeeyaan أو ماد ببريان لعج بأروريان أي بيدت كوسينان أي عنتدت كوسينان وين ما هتسنين أنا جا يو ور إن دد ولا له يو صاحبيه بانو فريستي لعج في عم بحلي أو عنتو كويبيني أم بيو كدامينا إلى حد بيان دامينا يا عنتد كوجينا إن وتبوسيل بان أن كريني أن biya dadka u geeyeen waxaan iibinay maanta hadii aad ahaan lahayd xubin baarlamaanka ee ijaara ka tirsan maxaad si duwan maxaad u sameyn lahayd oo ka duwan mudana hadirtan kursi ku fadhiyo horta mid ku saabsan arrimaha abaaraha horta wixii u horeeyay aan sameyn lahaa daanahay in xil dhimaan la soo doorto codka dadka qabo ee midka u horeeyay saxeed shaqulkayga dhan horta biya xoog oo dhan saar la biya wa hawayn maalinta nolosha bin aadmiga xog weyn waxay ahaan lahayd inaan biyo saaro waxaan sameyn lahaa kanaal baan ka soo dilacayn lahaa Tana River ila xuluq ku keenaa marka halka geysid dadkii markaas distribution points bay leeyeen abii ku siisid biyi ay ka ahayn dadweynaha isticmaali beeraba ku hagaajin xayawaanka ba abi idoodki ba abi marka maragta wal kala degi marka bulshadii iskuuladii biya u geysay marka lama dhahay abaar ba jirta carruurta iskuulka laga xiray biya la'aan weeyaan marka aniga mid igu horeeyso oo hadii la isoo dooran la mise hadaba hadii la doorto in biyaha baan horta sanadkayga u horeeyo aan xog iyo dhan aan saar la aan arki laha hooyooyinka inay biya wada heystaan iskuulada inaan biyo geeyo inaan ma arta biyo meela aan ma arta daaq ah inaan ku hagaajiyo oo ay helaan biyo ay xoolahooda ay ku siistaan dadku wax xoolo dhaqata marka xoolo dhaqata dayeen markasta waxay noqotaa inay biyo markay dhamaadaan baadki oo yaalo inay biyo doontaan ka guuraan een meelhoodi ay degnaayeen marka aniga wixii ka duunaan lahaa sameyn la waxay ahaan leed horta biyaha inaan ka shaqeeyo waatahay een maro safiya aan ugu dagaalno hadartan noloshaada siyaasadeed ODM maxaad uga baxday een ODM waxaan uga baxay waxay ahayd een sida ogtahay ba horta bulshada la isla shaqeeya een dadkaagana ayaka maaragta in meshi jicil yihiin iyo waxay u maleeyaan een xisbigay u maleeyaan ba fiican oo ay jicil yihiin ba horta aday ala soconaysa marka markastaba wax ku control gareysa bulshada ku control gareysa dadka maaragta supporters kaaga aa ku control gareen marka waxa dhacday een maadama een ODM ay tagneed een xisbiye fara badan oo isku tilmaameen inay yihiin xoolo dhaqata soo baxday xisbiga URP dadka maaragta een soo asaasay baan kamid aheen oo abaabulay oo maaragta xoolo dhaqata bay aan maaragta in loo shaqeeyo ee ahayd marka mar alla markii bulshada maqasho xisbi xoolo dhaqata ay ayagana xoolo dhaqata yihiin qasab bay kugu noqonayaan inaa xagga raacdid marka ay
أوجا سيتو وأنو ما ركتا وحكى الأول هاي باندت كي جرعي okay. ومدة سير بتوبة ورعي مروة سفيا سجاش إنك تدبي يا استكتي وهذا نوع حق استكتي لبكون يصدح يتوانكي محاك يعني بالواحد نص كوبتا محا وقولي سوي سكرسيا لبدا أسجر هرت وحنا ما وحكو جرت ماشى يعني قف كان قف دمر ويان أنا كرواما هدان هاي وحنا هنا بالعالم حيشيجي وحالاس بل وحد نجد على عيسى ما أنت بولشدة أركتي ذيك قبان هرت بولشدة أدب وما تنين أدب وما هذين يا فرصة أنا جا كهلي جبر صومالي أنا فرصة دان كهلي غير كيا وررك إيجار الدقير فرصة دان كهلي جبر كلو صومالي كيلي كرتمها وايو أنت قفوا إدارته أنت قمده إدبي استكتي حساب مالها هذا حسوسا تاع 1997 كي وانكو قوليستي مدحوينه دانيال أرموي با إيه كنسول جري oo dhahay diinta iyo maarata qaynuunka iyo maarata dhaqanka Soomaaliyeed ma ogol in gabar la qaato sidiba adi aan la iga qaaday codkii aan ku guuleystay marka iyada ahaydna bulshada aad bay u xumaatay madaxweynaha arintu sameeyay een awood iyo fursad u ma leeyna waa dad iska xoolo dhaqate meel ay ku gaari karaan ugu sheegi karaan waxay qabeen markaas ma leeyeen anigana waqtiga ayada ahayd waxay igaayd waqti aan dadka inaan barto aan isbarano oo ma aragta een ajendayaal waaweyn baan waday ajendayaashaas ay tabaan rabay inaan ku fulino marka way mahadsan yihiin aad bay ii doorteen 2013 uma malayn kartid si la ii doorto aniga aad baa ii doortay een oo markay tahay 8 saac oo maalinimo 2000 votes baan dadka dhan ka wareeyay marka arinta waxay isbedeshay maqrib markay noqotay oo qayli gashay dagaal galay balaayo dhan gashay hadaad aragtid dadkii ka shaqeynayeen maanta way ku sheegi karaan way ku dhigi karaan intaas oo codanka xadnay marka aniga bulshada iyo aniga waxa aaminsanahay inay la isoo doortay marka doorasho xoogna la isoo doortay een markii codka la xisaabinayay waxay noqotay in 100 يسدتن قد ليه قاضي ده كي أيك حدين ويدي من قارن واي وحدين وين السكتة انت قاضنة وما نملين إن انت سنان وغهرينه إن كبدنا نغهرينه مركا أيك لو أجين ومدة إجارنا وقت الصومال ده كلا إيو ده كلا أجين لكن حنقول ليه كرا إن أدبان ده كيجا يقول عذين وين ما هتسنين مركز تنا farxadooda iyo wanaagooda iyo ma aragta ficilada itusan uma maleen kartid marka waxaan ku leeyahay arintii ma aragta waamada dhijiran tan waa bilcan horta ma jirto ijaar ma jirto waxaan maleen waa jeer iyo gaaris iyo madheera ee ku hartay laakiin ijaar ma jirto ogow maro safiya waxa way 2017 ama sanad ka fooda nagu soo hayo doorasho ayaa ka dhici doona wadankan xisbigeed u la tagi rabtaa ra ijaara wala hadda waxaan ku jiraa xisbiga jubli baan ku jiraa een on ku taaganahay een dadkina way ogyihiin in xisbiga ku taaganahay kulli wixii isbedeli doona hadda ma ogi laakiin haddaan wada hadlayno xisbiga jubli baan ku taaganahay waxaan rabaa inaad ma aragtay si kooban aad taariikh dib baan ku celin rabaa ololaha dastuurka cusub oo hadirtan wadanka maaragtay ka jiro qayb weyn baad ka qaadatay dabcan kale adi un baad noo sheegi kartaa horta ODM ma waxay kugu magacaabeen baarlamaanka qaybta aad ka qaadatay dastuurka cusub mise arrin kale ahayd horta horta ODM sheeko fara badan bay igu doorteen inaan aan xildhibaan uga noqdo baarlamaanka 10-aad ee ka mid tahay maaragtay qaybtan ka qaatay dastuurtii la hagaajinayay dastuurta hadda ogtahay qayb weyn baan ka soo qaatay qaybtan ka soo qaatay waxay ahayd inay maaragta aan ku jiray gudiyaha u hadlayaan inay maaragta dastuurteena wadanka la bedelo saa ogsoontay dastuurtii hore waa dastuur aan soo barinay
aan ka soo baranay Langast House oo no loo keenay oo isticmaalaynay dastuur maaragta loo idil yahay oo maaragta loo ololeeyay oo dadkii maaragta bulshadii oo dhan ka wada hadleen ma aheen marka dastuurta maanta haysano waa dastuur aan maaragta meel badan u galnay oo hadalnay aan maragta in delegate baan ka ahaa Bomas conference oo sanad socday marka Bomas delegate markan ka ahaa hadana waxaan ka ahaa gudiga maragta subax kasta planka dejiyaan conference kasta uu socon lahaa marka steering committee baa lagu yeeray of Bomas marka steering committee gaasay tamaan hadana xibin ka ahaa oon habeen iyo maalin ba u fadhinay sidii maaragta habkii lagu wadi lahaa ee arinta dastuurta marka markay naga ay dawladdi Kibaki ay joojisay dastuurti ayadana waxaan qalqaalinay maaragta hay'ad madax bannaan oo ayadana la dhaho Katiba Watch oo ayadana u ololeynayso maaragta dastuurki inay la bedelo Tibomas aan qaadano arintii ayada ahayd aan ka dhaxgalay Safiyo mar Safiyo aan ka dhaxgalay dadaal badan ayaad hadda muujinaysaa ayaad sheegaysaa oo ku saabsan dadaalkaaga maartay dastuurka cusub maanta miyey kula tahay dastuurkan cusub dawladda Jubilee inay si fiican u hirgelisay waan ku wada dastuurta marka aan ka baxo xibinta kale ee ii dooratay aniga doorasho u taagnaa Pentagon members ay la fariisteen waxay dhayn waxaan rabnaa kursiga Garissa oo Aadan Barre Ducaale oo maanta majority leader soo galay inaad no kalmaysid kursiga jaara ka soo tag oo kale nala garab qabo kursiga Garissa saan ku qaadan laheen ODM inaan arinta ayada ahaydna way ayaka iga reebeen oo balanka iga qaadan inay siinayaan kursiga marka baarlamaanka soo galay ayadana waxay ahayd background aad u adag oo dastuurta abaan watay gudiga dastuurta baa la igeliyay oo codeynay oo hagaajinay dadka u dambeeyay 72-ka gudi oo u dambeeyay wadanka taabto constitution-kan cusub baan ku jiray waxay igula jiray madaxweynaha maanta madaxweyne ka wadanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragta dad badan baa igula jireen 72 qof baan ahayn marka shayaal baa jireen aniga haddana hadda ogtahay markii aan marin aan baarlamaanka keenay waxaan rabnay baarlamaanka inaan wax uga bedelno waa nalaga diiday waxaan ku jiray dadka haddana qayliyay oo dhahay bahashan saan rabnay kumay soo bixin aan diidno dadku diiday ba haddana ku jiray maxabada aad kadi aad maaragtay aad aan ka diiday waxa kamid ahaa lacagta maaragtay loo dirayo devolution-ka 100% shan iyo toban baa la diray 100% 30 baa rabnay sifa maaragtay markaas ay to meaningful development ba garleen 15% waxa uu noqonay mushaar maaragtay 100% 15 midas waa mid talabaad arrimaha dhulka iyo sida dhulka loo maamuli lahaa ayadana dibkeeda ay lahayd waxa dibkeeda kale lahayd maaragta codadka hooyooyinka loo sameeyo sharciga lagu sameeyay halka sanadka waa laga hagaajiyay laakiin halka baarlamaanka lagama hagaajin tiiba ilaa hadda dibkeeda socda marka arrimihii 15 qodob baa jirtay oo lahayn hal bedelo 15-kii qodob weeyaan wixii hadda maanta uu socon laayahay maaragta qaynuunka cusub wuxuu u socon laayahay oo loo heli laayahay dawadeeda xalkeeda loo heli laayahay oo bulshadana u arkayaan madaxweynaha iyo dawladda Jubilee inay sidii la rabay u sameeyeenin waxa weeyaan sharciyi baa ku xiraya sharciyi markaan bedeli laheena baarlamaanka dadka way ka baxeen marka an amendment ku sameyn leen fursad ba haysanay fursad qaali ma haysanay hadii 15-ka qodoban ku sheegayo hadii waqtiga ayada ahayd wax laga qaban lahaa maanta dhibaatooyinka aan arkayno maana arkeen haddana sidee loo xalin karaa haddana waxaan loo xalin karaa referendum in loo baxo oo dadweynaha cod laga raadsado baarlamaan waxa lagu raadin karaa markay helaan more than 2/3 ee helaan umbaa lagu sameyn karaa baarlamaanka 2/3 hadii laga waayo wax weyn in bulshada cod laga raadiyo marka halkaas buu ka iman karaa halka loo iman karo malaha tii
markay noqoto qaynuunka waa inaan ku noqono si lagu hagaajin la oo meelaha ma aragta ka ka yara xumaadeen si lagu hagaajin la safiyo waxa weeyaan afartan dowladeed ama county government ayaa maanta ka jira Kenya aragtidaada countyga Garissa iyo eedaha lagu soo rogay oo ku saabsan dhaqaalaha faraha badan oo laga luunsaday countyga hadii lagu soo doorto sideed ula shaqeyn lahayd ama ha noqdo barasaabka si ma aragtay arrintan in la soo afjaro een horta waa nasiib darro arrimaha hata 47 waxaan ka rabnay 8 inay noqoto haye ma aragta een 8 markay noqoto on system ugle oo adag bay noqon leed 47 markay noqotay een waxay noqotay markaasayto inay ma aragta in dhibaatada aad u farbadato 8 haday noqoto waxay ahaan leed 8 culus oo ma aragta nidaam culusna leh hadda waxa arkaysa dadkii een xishmadii iyo sharaftii iyo dhinac baa wax dhinac looga dhacaya waxa arki governor halka iska taagan oo iska caaytami nidaamna maaha waxa soo kare sharafna maaha sharafti wadankana waxbay u dhimeysa marka 8 qof oo nidaamsan oo ma aragta high level principled people ah bay noqon lahaayeen ma aragta oo la manage gareen karo 47 maanta groupkan bay soo dirilaayeen halkan ay ka boodeen marka dibkeeday leedahay marka waxyaalahan kaaga warramay taas ka mid ah marka haday noqoto een horta een devolutionka een 47 dowladood hadda jirto waa wax cusub wixii cusubna dibkiisa markasta buu iska lahaane een ilmo markuu dhasho wuu gurguurane marka dhibaatooyadana arkayno waa dhibaato ma aragta xal loo heli karo xal weyn loo heli karo ee waa la arkay hadda 5 sanadood wixii dhacay ee waa wax ma aragta intii loo faristo la eegi doono oo ma aragta la qoran doono oo history gali doonto oo la dhigi doono habkaasa ee arrimaha ku dhaceen maxaa uga bedeli karnaa fursad waan leenahay waxaan u maleynayaa 5 dambena wax yar baa iska bedeli laakiin 5 kale waxaan u maleynayaa dadkii nool ee way arki doonaan habki si fiican bay isu bedeli waxyaalo badan baa laga arki doonaa hadaan ka qaado Nigeria ee dhibaato ay kan markay qaynuunkooda bedeleen ee dhibaato ay kan kale ka dhacday waa taad aragtay intaas oo maaragta governors in la xiray waayo musuqmaasuqnimo iyo nidaamki oo dhinac looga dhacay iyo waxyaalo badan baa ka dhacay marka dhibaatooyada ceenkana wax kasto bilowdo dhibaatadeeda ay la kulmaan wajigeeda la kulmaan marka experience laana way ka dhacday hadaan Garissa tago een waxaan u maleynayaa een wasiirada 2 iyo 3 qof umba experience kalaayeen dadka kale dad experience lahaayeen ma aha experience dowlad la wado lahaayeen ma aha marka waxay noqotay inuu qabiil kasta qof keensado uu dhaw qofkayga ma ogiye ma noqon karto marka waxa la rabaa markay saas noqoto oo qabiilkaba waayo qabiil baa la isku dooranaya qusqus baa la isku dooranaya taas ma aha waxaan ka indha la'anahay ma aha oo iska indha tirayno marka waxa la rabaa qofkii governor-ga ahaa inuu dhaw waan ku qaada qof laakiin qof experience kan leh baan u baahanahay qoyskaas waxa noqday ha noqdo okay ha noqdo laakiin waa inuu akhris kan leeyahay waa inuu intaas oo sano dawladda u soo shaqeeyay waa inuu experience kan leeyahay waa inuu good track record leeyahay integrity-giisa fiican tahay oo ma aragta la baaro si fiican loo baaro moogi qof kasta ma iska siin haday noqoto waxay noqon ma aragta meel ma aragta sidii county council-ii hore oo kale bay iska noqonaysa marka waxaan u leeyahay hadda doorashaan galeyna dadkii ma aragta doorashada ku soo guuleystaan inay nidaamkaas aad nooga adkeeyaan ay nooga adkeeyaan oo ma aragta dad ma aragta dowlad wadi karaan waayo lacagtan ma u soo dagaalanay wax badan baan soo marnay aniga marka kula hadlayo dhibaato badan baan u soo maray mana jecli dhibaatadan soo maray inaan faa'iidadeeda arkaan jeclahay dhibkan soo maray faa'iidadeeda inaan arko bulshadii horbay u mareen biyihii
abaar hadan ceyno kale inay dhicin oo bihi nidaamkeed hagaajisan yiin inay jidadkii hagaajisan yiin culunta hagaajisan tahay dhaqtarintii inay ay sidii maanta u dhay boomeet oo kale hadda boomeet oo kale dhaqtarintii may may ka arrin shaqada waayo dawladdii wixii la siinay ma ogiye waxyaalo kale ma ugu dareen baa la ii leeyahay ma aragtaa marka adigu fikir ahaan waaxda caafimaadka mise adeega caafimaadka ma waxay kula tahay in county government-ka loo daayo mise dowladda dhexe lagu soo celiyo wallaahi dowladda sare in lagu soo celiyo aad bay u fiican tahay dowladda sare in lagu soo celiyo aad bay u fiican tahay waayo ani markaan xil dhimaanka ahaa baarlamaanka guddiga caafimaadka baan vice chairka ahaa wadankan oo dhan ku soo wareegay waqtiga ayaad ahayd nidaamo fara badan oo dawada sida isbitaalada loo geyn isbitaal aan tegin oo wadankan oo dawo oolin ma laheen hadda haddaad tegtid dawo ma laha waxba ma laha waayo waxaa lagu siiyey boqolkiiba shan iyo toban baa lagu siiyey shan iyo tobankii sidii la rabay uma noqon karto lacagtii uma deeqayso way yar tahay marka lacagta hadday yar tahay dhibaatadeedu ma imaan laakiin haddii dowladda sare lagu soo celiyo oo maaragta 80-ka iyo 50-ta laga maamulo oo ku harayso dowladda kore ku harayso marka waxay noqon dowladda dhexe ku harayso waxay noqoni inay maaragtaa habkii dib loo hagaajiyo oo maaragtaa dhakhtarintii markaasayto la qanciyo oo dawadoodii iyo nidaamkoodii oo dhan hagaagaan si awal u hagaagsanaayeen marka waxay hadda dhakhtarinta u arkayaan county government inay la shaqeyn karin waxaa arkay qof county government la shaqeeyo oo very junior staff ah oo la siinayo 300,000 ayagoo maaragtaa dad soo akhristeen oo soo daaleen oo baa 180,000-200,000 qaadanayaan marka waxyaalahaasoo kale markay arkaan dhibaatadeeday la kulmayaan marka waxaa fiican waxyaalaha in la kala bixiyo oo maaragtaa wixii la siinay dadka hataa bini aadmi weeyaan in standard looga dhigo habaysan wata marusafi waxaagaa waqtigaa gawaabsina ugu ah laakiin aan ku soo noqono ijaara 2017 ama 2017-ka doorashada yaad is leedahay alleelahay qofkan ayaa laga yaabaa inuu waxoogaa dhidid iga keeno musharaxiinta ma aragta ama ha noqdo kan hadda irtan kursiga ku fadhiyo wallaahi hadda waxaan leeyahay waan ka baqayaa uu iga xoog badan yahay malaha diyaar baan u ahay qof aan ku xadgudbi rabo malaha dadka taagan waa walaalahay waa dad maaragtaa gobolka ka imaadeen aan ijaaro ka wada imaanay qof walba wuxuu leeyahay anaa ka fiican qofka kale waan ka cilmi badanahay waan ka network badanahay bulshadii baan wax u qaban karaa waxyaalahaasayto dhan baan samayn karaa marka hadda kuma dhihi kari qof baa iga xoog badan oo ka baqaya qof aan ka baqayo oo dhidid iga keeni karo malaha aniga inaan dhidid dadka keeno ma ogiye aad baan iskugu kalsoonahay bulshadaan ku kalsoonahay ummaddan ku kalsoonahay walaalahay baan ku kalsoonahay iyo dadka ma aragtaa aniga waan la soo shaqeeyey ummadda waan la soo shaqeeyey shaqadaydeena way garanayaan haddaan waxan baan soo qaban inaan qaban karana way ogyihiin marka waxaas baa ana baqdin in yarna uleheen waayo aniga shaqo ma raadsanayay aniga shaqo ma raadsanayay oo qof shaqo raadsanayo oo shaqo u baahan ma leeyay maanta shaqaan leeyahay madaxweynaha ma shaqo isiiyey waxaan ahay chairperson of national government affirmative action fund fund cusub oo maaragtaa bulshada affirmative action groupska hooyooyinka dhalinyarada dadka maaragtaa hagaajinayo oo maanta xildhibaanka ku qaadanay ka badan aan qaadanayo marka qof shaqo raadinaya miihi qof maaragta ummadda u shaqayn rabo oo bulshada u adeegi rabto baanahay saasna way ogsoon yihiin ayakana marka qof saas baanahay qof maanta dhahayo ilmo yar baan leeyahay ilmaan ku korsanay dadka soomaalida saasay dhahaane miihi shaqaan raadsanay shaqo ma raadsanayay waxaan rabaa bulshadaas maaragta inaan 5 sannadood fursadeeda la isiiyo oo ummadda wax u qabto oo ummadda wejigay maanta leeyihiin aan ka bedelo oo cilmigooda aan eego oo maaragtaa shaqooyinka ummadda ijaara maanta dhibaato fara badan baa food saartay sidii looga wax qaban lahaa sidii maaragtaa looga bedeli lahaa dhibaatooyinkay ku jiraan oo maaragtaa 5 sannadood oo dhibaato miiran ah bay hadda soo mareen horta marusafi insha allah kolley mar waan isu keeni doonaa musharaxiinta ka taagan ijaara
aan ma aragtay debate weyn aan meesha ku sameeyna ugu dambeyntii reejara iyo Soomaali weyn iyo dumarka guud ahaan maxaad u sheegi lahayd wadanka horta waxaan dhili lahaa wadan wanaagsan baan leenahay wadan naga fiican ma laha wadankeena amaankeeda bulshada wadankanayto ha ilaaliso hooyooyinka markaan u noqdo hooyooyinka waxaan leeyahay codka u badan ayaa kaale dhibaatada badanna ayaa ku dhacda markay qofka ay doortaan ay raga doortaan markaas ugu dambeysa aragooda niman ba gatekeepers oo bloggerayaan maxaa rata maama baa lagu dhihi maanta lagu soo odayga la doorto ka bacdi ana waxa leeyahay irideeda way furantahay hooyooyinka u furantahay dhalinyarada u furantahay aabooyinka u furantahay culimadiinka u furantahay marka waxaan rabaa hooyooyinka inay ka soo baxaan guryahooda ay u codeeyaan qofka u maleeynayaan inuu wax u qaban karo qofku irdiisana furantahay ijaara markaan u baxo waxaan leeyahay waxaan ahay qofkii keliya oo ma aragtaa wax inay qaban karo hala i doorto waa tahay akhyaarta hawada naga socotaani halkani waa RTN taasna waxay ahayd Marwa Safiya Cabdinuur oo martin ugu ahayd la hadal RTN RTN nala soco Hey, is the mic off? Halkani waa RTN. I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who is so unbiased. Bila kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha, mkutano ya nani itaisha? Balanced. The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy. And credible news on politics. Hii pesa si ya mama yako bana. Wewe relax tumeongea tutaongea. Wewe unanijibu na bunge yenyewe.